مدحوينها الدولدة فدرالك الصومالية محمد عبد الله فرماجو أي إصور تاجي إن وشركة مامل قبل ديدا يوم مدح الدولدة فدرالك الصومالية وقصو قيب قالوا مدحوينها قل مدوك أحمد علي قيل لحاف مدن فرماجو أمسن مدحوينها قل مدوك إن أي جتو قلاف كرات لحيا إساقا إيو مامل كأومتلو سيدا مدحوينة كحيقينكا إيو كدومية بارلمانكا أين وقت غان مناسب أحين إن أومتلو مقع مدحوينها قل مدوك أيو أمسن يحي محمد عبد الله فرماجو مدحوينها الجمهورية الفدرالية الصومالية go'aankaasi marka uu ka soo baxay dawladda federaalka Soomaaliya isla markaana ay soo gaadhay maamulka cadaado warqad dawladdu ay inta ku leedahay durba waxa bilowday in ay telefoon ku wada hadlaan isaga iyo afartii madaxweyne ugu horeyn Ahmed Cali waxa uu wargeliyay madaxweynaha Puntland Abdulwali gaas warqadan ka timid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadiisa ku aadan galmudug inaysan ka mid noqon doonin shirka maamul goboleedyada iyo madaxda dawladda ay uga arisanayaan arinta al shabaab isla markaana dawladdu ay salugsan tahay jiritaan ka gal mudug state ayuu Abdulwali gaas wuxuu kaga jawaabay in arintan la wargeliyo dhamaan madaxweynayaasha maamulka goboleedyada si ay go'aan toos ah uga qaataan durbo ama daqiiqada kadib waxa dantu ay kaliftay in madaxdi kale la wargeliyo sida madaxweynaha Koonfur Galbeed Sharif Xasan Sheekh Aadan madaxweynaha Hirshabeelle Waare madaxweynaha Jubaland Ahmed Islaam Ahmed Madobe dhamaantoodna waxa lagu wada hadlay khadka telefoonka ugu dambeeyna waxa go'aan toos ah laga wada qaatay in dawladda Soomaaliya la hortago maamul goboleedyaduna ay kala hadlaan arinta argagixisada al-shabaab iyo la dagaalankeeda maadaama dawladdu ay salugsan tahay jiritaanka galmudug state oo madaxda kale ay aaminsan yihiin iyaga la'aantood inayna shaqayn karin sidoo kalena waxay aaminsan yihiin madaxda maamul goboleedyada haddii galmudug la wiiqo iyaguna ay ka aamusaan in iyagana ay ku imaan karto doorka sidaa darteed dagaal foolka fool oo dhinaca siyaasadda ah ayay la barbar istaageen Ahmed Cali Geelle Xaaf saacadihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya wararka aynu ka helayno waxa ay sheegayaan in warqad ka timid madaxda maamul goboleedyada ay soo gaadhay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo taasoo ku cad in dawladda uu hogaamiye farmaajo ay wada aqoonsan karto maamulada oo dhan haddii ay xaaf diidana ay qasab tahay iyaguna inay go'aan ka qaataan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo xukuumaddiisa khilaafkan cusub ee ragaadsaday maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka soomaaliya ayaa sii laba lixaadsaday xilli dawladda soomaaliya ay cagaha la gashay ammaan darre la xiriirta dhinaca caasimada soomaaliya ee muqdisho iyo baaba aad u ballaaran oo soo gaaray shacabka soomaaliyeed waxayna tani sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli shacab fara badan oo soomaaliyeed ay wada oynayaan qaarkood ubadkoodii waayey qaarkood xubnahoodii waayey qaarna noloshoodu ay marayso meeshii ugu liidatay waxaana la yaab iyo amaka ku noqday shacabka soomaaliyeed oo la daalaa dhacaya inta oo dhibaato in siyaasiyiintu ay mid mid isku qabsadaan khilaafkan maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka ayaa yimid sidoo kale markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ilaamiyay dagaal ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab waxayna tani sidoo kale u muuqanaysaa in maamul goboleedyadu aysan raalli ka ahayn in waddanka Soomaaliya laga sifeeyo argagixisada Al-Shabaab ama la isku taagayo qorad siyaasadeed aad mooddo in ay hoos uga dugan tahay arrimo inta badan shacabka Soomaaliyeed aynan ka warhaynin khilaafkan cusub oo soo wajahay maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka Soomaaliya wixii ku soo kordhaa iyo xaaladda salugsanaanta dawladda Soomaaliya ee galmudug xaggeeda wixii ku soo kordhaa iyo guud ahaanba wararkii ugu dambeeyay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo siyaasadda Soomaaliya meel walba dunida ka joogaan si aad u hesho waxaan kaa codsanayaa kuna tilmaamaya waa ay fududdahay aadna